بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي الشرفت وحي نوص عدي اكسام كويشن اسكبه نوص عدي صور في المحنة دي كويشن فورم اكسام وحي نشكو ديني بين أرضي وسيطه وبران كرا انتاني متحين قلين كهر بلسي اي كرا سؤالها وبيار بضان وقوان كرا وحنا وكشا شغين كرا اي نوو تلاقى لي برادة وحي نوص عدي عشر ديني كار بلس دي نوص عدي وحي نفرسين كرنو كال بلس تمام كسواش واحد نيجينا واي واحد هو ديفرنشيشن ان كيناماتيك اسك ودريفتيف كمحل يلا صارايو كيناماتيك اسك واحد لي نسواشينا بارتيكل سموفين ستريت لاين ولحظه توس سوتي ان اتس اكسلريشن ان متر بير سكند اكسلريشن كان متر بير سكند سكويرنا اس واحد ويان اي اوف تي اي ايكوال با دون كرتا اي اوف تي وا دون كرتا ما مشكله يعني تي دي واحد لو جيرون فانكشن كايا فانكشن اوف تي ايا ستاندرد اي ايكوال لو قرن كرتان اي اوف تي لو قرن كرتان ما مشكله اي اوف تي ايكوال تو مين ستيت دي تي بلس 2 اف تي سكوير اني جاب حاجه دوني كالكوليت ات از فيلوسيتي وين سي ايكوال تو 42 ان تي ايكوال تو 3 سكند ادم هي سواشا سا واخرو اي لي نيري حواره ولح ايا و هو يحيى فانكشن كي حواره ولح اس و يحيى انت اني جاب حاجه دوني een waxaan dhahdaa inaan acceleration ka ayaa inta iniga maxay laga doonayaa marka xawaarihii baa laga hadlo maqayna hadda waxa ka fikir adaa waxa sagay aad kaalay integration ka iyo differentiation ka marka bulidi ka dib u diinay ma differentiation baa soo integration okay shaqa hadda waxa soo waxaan in xasuusinaya ardayow displacement marka drift kala saaro maxaa soo bixi jiray velocity soo bixi jiray هل كان واحد كفاه ميسا هدي ديسبريسمون كلو بسيو او فيلوسيتي واحد لغا ويدي ان دريفت كلو استعمال ديفريشيشن بلا استعمال اوكي هدي فيلوسيتي غا دريفت كلو سي سارا ما هي نوصل بحي جري اكسلريشن بين نوصل بحي جري ما هي نور دو كان فهمي ماركا هدي فيلوسيتي لو ويديو ان او ديستانس كينا هيسوتو ديفريشيشن بلا سارا يا لو شقيني هدي مقرنا ساي ان لو سيو فيلوسيتي واكسلريشن كو حلغا ويديينا ما ماشي نو سو بحيه ما دام اكسلريشن كو حنا نغو ويديي فيلوسيتي كان هيسنو فيلوسيتي كان ديريت كو صار نايو كو ديفرنشيش انتجريشن كو حاجه بو كو يبان يا هدا هوس ما كسو بلاين اكسلريشن بين يمكن تاغن هما كان انتجريشن كادو يستعمل اكسلريشن بين لو سيي فيلوسيتي كو حلغا ويديي تا معناه كو مخي اكسلريشن كايا انتجريشن كلا صار يا ما سو بحيه velocity ba soo baxay hadal ka mi fantasha en marka acceleration ka joogto ee velocity iyo distance ka wax laga weydiyo waa integration marka aad joogto displacement ka ee velocity iyo acceleration ka wax laga weydiyo waa integration hada waa hayaan imtixaan ku shaqeynaa dadkii waxa ay fahmayeen dan maxay hadal raalayna velocity ga hadii integration ka la saaro displacement ka weyno soo baxay marka inagu velocity joogna hadii displacement ka wax laga weydiyo waa integration dib u noqon and saddexda qodobba ku soo ururinay and hadaan ku yara celiyo markale acceleration ka maxaa la velocity ka maxaa lagu helaa velocity waxa lagu helaa integral of a with respect to t displacement ka maxaa lagu helaa waa integral of v with respect to t intaas aan iga xusuusnaa inshaallah shaqada dadka soo suubid galna saayn waqtiga weli aanu su'aalo badan uga shaqeyno and su'aashii nin ku jirtay fahna fariya and waa rabto waxa Cabdi Rahmaan wax ii sheegtaa dem hayn isla garanay su'aashii ni wataas ya hadda sax differentiation ba integration ba tiru shaqeynay inta la integration kala saaray marka soo dumina fahmi inta sa integration kala saarayna maxaa la weydiin si ma leen si si dhan waa labiya fartan si dhan wax kala ma aha waa constant of integration weeyaan oo marka inu function integration kala saarno si ween ku dhalin jirin maxaa kala leen si time kin wala leen si oo 3 second waxaan soo qaadanay hadaba ardayow a of t acceleration kan soo qaadanay acceleration ku xulay yahay waa 3 t plus 2 alif t square inta soo imaan haysan shee maxaa la niga doonaya velocity ga niga doonaya velocity ku xulay noo leek waa integral of a inta san integration ka saarna marka waxaan yahay waa integral of min waa indifferent integral of and waba waxa way ma haysano labadii upper cube lower cube laakiin waxaan siisay si soo saarno very very nice how come minus given katkana ma wa main state t
هيا بلاش 2 ألف تي سكوير with respect to T. أقونت الانتجريش كأول هيني سودة هيا شبار كامير لوغيني والله قيمني شبار كعصمك أوكي هل نسان كبلاو لي تير ديگه شبار كوكر سوني سوار جاي وان ما تير تي منس تير تي إذن حرانا واو منس تير تي أتا الانتجريش كما كسي سارة كورم وين راكا مرقوي والله لابان او قيبي صوتم 15 تي سكوير زين غرنا كورم أبي لقا تين كو هفتان أوكي بس كده أحسن هنا توصفا نقومو تشنايا سانا عدي بوغو هفانين أوكي تبارك من ملو قيننا لابو النقضة إمان قيبنا كان تبارك من ملو قيننا أرضيو دينا تبارك من ملو قيننا تو مركورا عالك من نقونا يتري من نقونا إسلا تريقين والله قيبنا ها إلو بينا كونستان of integration all right see ever ska qalan karta t ba ska qalan karta ani kun ani ani fariib ba qalan karta doorsan kasta laakiin maxay inta badan aan si ba aan marka way arday oo gam hayno haysan hadaba v of velocity waxay noo leeftahay labada isku qaybiya waa minus 15 t square balas haye labada isku qaybiya waa 40 cubic balas c inay arday oo xalay noo tiray waa la yoodo velocity xawaare baa la noodre faqan function ki xawaare la noodre function ki xawaare waa in haysanaa laakiin kala maqay soo barbaay naga maqay maxay naga maqan marka waxay naga maqan siida siidu baa in baa doonaa marka siida saynu baa doonaa laba qodob baa inu baana waa inaan haysano t iyo maxay f baa inaan haysano ana f baa inu baana marka ka yaa waxa loo jeedo v baa la inu jeedo تو اوكي ان ما خلينا نروح على ودي كالكوليت اس فيلوسيتي ما كسي انت لاكت هاي تي انت لاكت ام كمان كم حنا نسوي كرنا فيلوسيتي ما حنسنا 3 سك ان تايم ما حنسنا 3 سك فيلوسيتي ما كالكوليت كرنا كرنا مرتا ذن ما عندنا لا في اس ايكوال تو 15 راح نبدلنا 3 سكوير الا ان تايم كي تي وين هاي ما غفني exceed wala ni siyo marka ni function integration ka saaran ee de waxaan ku bedelayna meesha siyo taray 42 ku bedelayna maxaa ka wala ni siyo time wala ni siyo maxaa la wadi calculate its velocity wala ni velocity calculate karay okay marka waxaan aragnaa waa plus 4 waa t cubic plus 42 inta ino soo gaabiya 3 marka laba jeer isku soo waa 9 15 noo ku dhufta 15 times 9 waa 135 soo خلاص يروح بين شنيا فرت هل كان شنيا فرت ما ادري ايش بين شدنا هل كان 135 وكان كله سلام يا فرتي 135 و 135 بلس تي صبح شهر اسمه افطار دي تطبيق لابات تطبيق لابات انا افر كله افطار وقول يا سيدي بلس 42 وش يبغى يسكت تريا مكا احنا 135 108 هي 42 بس هو طبعا ولا شنيا طبعا وكان واحد بين تضبع يا ميدان سيدي راي 285 متر بير سكوير واي شوف اللي نقدر نقول كم حين نقول 285 متر بير سكن بالي متر اوكي واي هي halka afwan halka minus kibin soo dhiloon afwan halka ma minus raacayna mushkil kibin jirto ama minus kanan xeena noqonaya marka arday lib kale mushkil halka soo minus hal calaamad mushkil ma laha minus marka kala soo sun dib ugu yelo noqonaynaayo waxaan oranayna 408 408 arday iyo 24 isu geeyay ma 400 noqonayn kana waa 0 halka waa maxay waa 4 waa 5 400 وقالك انت انا وحن كغوينا 13 يعني وحن كغوينا 135 فرقاس ما هي 135 ماينس وقالك انت واحد كغيسان 135 هاي نفس الحاله يا اخا
تاس هو شان كاس واحد نص هرية فور فيفتين هاي نص واحد حمل كا فيفتين متر بير سكن بين نص واحد سويشين اللغات بين مركا ينو يمانا إنا سويشين اللغات مركا واحد ينو رانا الناس سويشين نا محمد كده سجالات مركا إن تهرا لوليسين مش غيرنا واحد لين يدي fine بلين يدي I mean integrate بلين يدي integrate بلين يدي wa integral of aga one point question na aram question na ever been question na abar limit ki lower limit x square baa question na plus 3x power 2 oo lagu dhuftay 2x plus 3 2x plus 3 with respect to x inta sare limit of the value gray and markay function ka saw eegno waxa uu noqonayaa wa integration by substitution integration by substitution and why you do integration by substitution and I know how all functional is school of some code kaasa jibaar wata ila ka laba jeer la isku dhufto kan lagu dhufan karo marka aad sameeyso inta ka laba jeer isku dhufataan kan lagu dhufto hada by substitution isticmaasho la mushkilad ma marka integration by substitution ben isticmaalina habki gaabna ben isticmaalina waxaan dhahdaa x square plus 3x marka arday ma aragta jibaarkii waa maxay waa 2 mid baan geyn marka dad integration ka bilaabo calaamada integration ku iska tagtay jibaarkii 2 ga mid baan geyn waxa noqday 3 isla 3 gana waynu o by gain kan waa main function ki kan waa minor function ki oo markay formula isticmaalo inta way baxaysa yadna waxaan rana 2x plus 3 tiyo waa main function taan min seedan soo qaaday okay marka kan maxaynu sameeynaa jibaarkii mid baan geyn 3 uu noqday jibaarkii waa qaybinay kaliya maxaa raacayna marka intaasoo integration kala saaray aynu qaybin hadda waxa la fahmay 10 keenay hor waa tixraacsan 10 saddex iyo soddon aad meelaha soo noqonay ma filaya een waxaanu leenahay hadii 8 laba loo qaybinayo 8 laba loo qaybiyo waxa u dhiganta 8 lagu dhuftay 1 divided by 2 marka maxaanu sameeynaa inta jibaarkii mid baan geynaynaa inuu yarday saddex bay noqoto saddexdana waynu qaybin inta soo dirifta kala saaribeen u qaybinana marka time span run ayaa 1 divided by inta dirifta saar yaani u qaybintu waynu in loo qaybiyo waxa ka dhiganta in lagu dhufteeso halkaan divided by labaad si uu nahay inta ay la fahmo sheekh waxa inta dirifta kala saaro waa maxay waa 2x aye balas 3 balas maxay c c no c mid ka soo yar waxa noo jira waa different integral c waa 0 abdul kana waxaan haysanaa 1 loor kan waxa haysanaa 0 halka aad ay xusuusiyo waxa laga yaabaa dadku isweydiiyo macallinku integration buu ku jiraa maxaa differentiation kama jikaan differentiation waxa ma jikeenaya the formula di dheere inta seen u qaadanayna ee dibna maxaa la leeyahay inta markii u qaadano ay subject formula ka soo dhigana dirt of u markii sidii dheere soo drive kareena saal ka doontaan DCA ayaa de ay u maanaya differentiation markaa soo imaanaya ardayga inta intaas wax soo baxay labaas wax soo baxay isku mid isku qaysan maxay noo soo baxay markaa integration kan soo saarnay wuxuu noo leeyahay waa wax weyn waa integration ee x square plus 3x divided by maxay 3 upper limit kan maxay 1 lower kan maxay 0 waa intaas maxay noqotay gabi ahaanba intaas goon bay noqotay goon kan intaan ku dhacay kuma bedelay halkaan dee xusuusiyo 3 bay inaan ka tagin halkaa jibaarka 3 bay inaan ka tagin hadaba waxa weyn waan bay ku bedelayna oo abarkiya waxaan ka jirnaa 0 0 waa duu lower ka yahayna waa isaga tagaa wax mushkil bishigeysa marka marka waan ka toos inuu bedelo halka hadan waan ku bedelno waa 1 laga jibaara balas 3 lagu dhuftay 1 oo la laba isla 3 jibaaray oo loo qaybiyay 3 inta marka 0 lagu bedelo shan gabi ahaan waxaan 0 in qosad isaga tagaa marka inta okay marka intaas waxa aad noqon waxa leegta inaan yardayo and one is which bar wa 1 1 3 ku dhufto waa 3 way 3 isugu waa 4 4 na 3 jeer isku dhufto de dadna waxa noo soo baxaya kaas area aan raaho area waxa ino leeg tahay area de way bas ma area waxaan raaho area la qaato marka indhi flat tahay maxaan qoraa marka 4 ki 3 jeer isku dhufto waa 4 iyo 6 divided by maxay 3 square root ismaka ee jeer waa area waxaan ka shaqeynaynaa square units. Ramhayn soo suusineyna
in su-aalaha noocan oo kale ku horan ka shaqaynay base bay ahayd in kuwana ardayga xariifka ah kuwa xisaabta si fiican ugu wanaagsan inuu dhinacyo badan ka eego ayaa loo baahan yahay inuu su-aalahan ku shaqaynay meelaha badan baynu yaro sharaxno dee su-aasha jawaabta madalaydi siiya ardayga marka faahfaahinta way kala duwan tahay ardayda kale aan ogeyn re maxaan dhada iyagana la wadaaga intan waxay saddex kulmi doono waa macalin maxamuud cali aanadinle asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu